een waxaan rabaa inaan u yeero mooshimaa weera hala soo dhaweey mzeera homa MP ijaara karib assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh walaalayaal waa idin salaamay ku digid oo dhan inta kuumadaha meeshan ku kulantay ana hadalkayga iska yaryahay khudbad dheer ma jeedinay marka ugu hore marka ugu hore waxa idin sheega dadka kuumadaha wado oo Ilyas uu hoggaaminayo dad siyaasiyiin ay u badan yihiin dad fara badan ayaa u haastaan hooshan in laga rabo hool siyaasa in laga rabo waxa idin sheegi hooshan la wado sidii dadka iga horreeyay aniga ay u hadleen hool siyaasa ma aha nin aan had isgara fadhidi hebel ma dhahayi wuxuu dhahay meeshan siyaasiyiinta idinka wax laasin wax qasab meeshan maslaxa maad ka di'aanaasiin war haddaan maslaxa ka helno hataa maslaxa kuumada maslaxadaas horta hataa annaga daan helno hataa maslaxadaas waa iska maslaxa kuumada marka waxaa idin sheegay walaalayaal lillaahi ay naga ta khaa'innima naga ma aha kursi kuma doon hayno laakiinse in intaan midayno kuumada intaan midayno inaan wax doonanno wax badan inaan raadsanno ayaa horta hooshan laiskugu da'yahay oo hooshan loo rabaa in loo meel mariyo inay faa'iido leed waxaad ka sii kartaa aniga idin la hadlaya cimri aan joogani runt wuxuu had uu sheegay yarkaad intaagnay waa runtiis kuumada ma maqlin horaan kuumada ma maqlin maalin hore waxaan propose gareeyey niman yahow mitikan gaaras lagu dhigay ha lagu dhigo masalaani maxaas yeele waa dad dadka kale soo dhexgelin kuumadaha walaalahooda ma soo dhexgelin warba kama hayaanba faa'iidoyo fara badan intii aan soo gale abdirkaygaan bartay nin walba meel umuu ka imaaday aniga waxaan bartay meesha aan ka soo jeedo aan bartay waa shayaalka faa'iidayaalka oo dhaqsi markiiba aan dareemo way sida la ajligeed waxaa u dalbaday kuumada nimanka walaalahay kuumada inaan aan mitinka aan dhigno masalaani walaalayaal ani hadal idinkuma sii dheereynay hadalle aada u macaan oo aada iyo aada xiiso u leh ayaa la sheegay aan mid ahaano aan midowno kuumadanimo aan dhisno aanan ku shaqaysanno